Ki na hum. Na hum ka kanu waa warka culus oo nenewah ku saabsan oo waa kitaabkii waxaa naaxuum kii reer elkoosh la tusay rabbigu waa ilaah maseyr ah oo waa aadsadaa rabbigu waa aarsadaa oo waa cadha miidhan rabbigu cadaawayaashiisa waa ka aar gutaa oo cadowgiisana cadha buu u kaydiyaa rabbigu cadho wuu u gaabiyaa waana xoog badan yahay oo kii gar daran sinaba eedlaawa ugu haysan maayo rabbigu wuxuu jid ku leeyahay dabaysha cirwareenta ah iyo duufaanka oo daruuruhuna waa boodhkii cagihiisa isagu wuxuu canaantaa badda oo weliba iyaduu ingejiyaa oo webiyaasha oo dhanna wuu wada qallajiyaa baashaan iyo karmeel way engegaan oo ubuxii lubnaanna waa dheday buuruhu way ka gariyraan isaga oo kuruhuna way dhalaalaan oo dhulka xataa dunida iyo waxa degan oo dhammuba way ku rogmadaan hortiisa balyaa dhirifkiisa is-hortaagi kara oo balyaa u adkaysan kara kulaylka cadhadiisa cadhadiisu waa u daalatay sidii dab oo kale oo dhagaxyada waaweynna isagaa kala dildillaacshay rabbigu waan wanaagsan yahay oo wakhtigii dhib jirona waa qalcad wuuna garanayaa kuwa isaga isku halleeya laakiinse meesheeda wuxuu ku baabbi'in doonaa daad soo buux dhaafay oo cadaawayaashiisana wuu u eryan doonaa gudcurka dhexdiisa war maxaad rabbiga la damacsan tihiin isagu wuu wada baabbi'in doonaa dhibaatana mar labaad sooma kici doonto waayo in kastoo ay la mid yihiin qodxan isku wada murugsan oo ay yihiin sidii kuwa cabnuunkoodii ku sarqaamay haddana waxaa loo wada baabbi'in doonaa sidii bal engegay waxaa ka soo baxay mid rabbiga wax shar ah u fikira oo xumaanto rabbigu wuxuu leeyahay in kastoo ay xoog badan yihiin oo weliba ay tiro badan yihiin haddana iyaga waa la wada goyn doonaa oo isna wuu dhammaan doonaa in kastoo aan idin dhibay mar dambe idindhibi maayo oo haatan xarqoodkiisa waan idinka jebin doonaa oo jeebbooyinka idinku xidhanna waan jebin doonaa oo rabbigu wuxuu bixiyey amar kugu saabsan si aan innaba mar dambe jirin farcan magacaaga sii wada guriga ilaahayadaada waxaan ka baabbi'in doonaa sanamka hardhan iyo sanamka la shubay oo waxaan samayn doonaa qabrigaagii waayo waxaad tahay wax la fududaystay bal eega kan warka wanaagsan keenaya oo nabadda faafinaya cagihiisa oo buuraha dul socda dadka yuhuudow iidihiinna dhawra oo nidirradiinna oofiya waayo kii sharka ahaa mar dambe idinma soo dhex mari doono waayo isagii waa la wada baabbi'iyey qalcaddiinna dhawra oo jidka ilaaliya oo guntiga isku giijiya oo xooggiinnana si weyn u adkeeya waayo rabbigu sharaftii reer yaquub wuu u soo celinayaa sidii sharaftii reer binu israa'iil oo kale waayo kuwii waxdhicig jiray ayaa dhacay oo lamahoodii canabka ahaana way wada baabbi'iyeen oo raggiisa xoogga badan gaashaankoodiina waa la caseeyey oo ragga dagaalyahanka ahuna waxay xidhan dhar guduudan oo maalintii isdiyaarintiisana gaarifardoodyadu waa bir wedhwedh ah oo warmihina waa loo ruxay si cabsi badan gaari fardoodyada ayaa jidadka dhexdooda ka gurdamaya oo jidadka balballaadhan ayaa midkoodba kan kale ku cidhiidhinayaa oo muuqaashadooduna waa sida qori iftiimaya oo kale waxayna u ordayaan sida hillaac oo kale wuxuu xusuustaa geesayaashiisii way turunturoodaan markay socdaan oo derbigay ku degdegayaan gabaadkana waa la diyaariyey irdihii webiyaashu way furmeen oo gurigii boqorkuna waa baabba'ay xusab waa qaawan tahay iyadii waa la kaxaystay oo addoommaheediina waxay ugu muusanaabayaan cod u eg midka qoollayda oo kale laabtana way garaacayaan laakiinse nenewah waxay tan iyo waagii hore ahaan jirtay sidii balli biyo ah habase yeeshee way carrarayaan waxaa lagu qayliyaa war jooga jooga laakiinse ninna dib uma eego war lacagta dhaca oo dahabka dhaca waayo kaydka iyo maalka wacan oo sharafta leh oo dhammu inaba dhammaad ma leh way madhan tahay oo wa waa baabba oo waa cidla oo qalbigu waa dhalaalayaa looyuhuna way isgaraacayaan oo qof kasta dhexdiisa xanuun baa ku jira oo kulligoodna wejigooda cabsi baa ka muuqanaysa bal meeday bohoshii libaaxyadu oo meeday meeshii lagu quudin jiray libaaxyada kayrabka ah taasoo ah meeshii ay ku socon jireen aarka iyo guosha iyo dhasha libaaxu iyagoo aan ciduna cabsiin aarkii libaaxu wuxuu dhashiisii u dildillaaciyey wax ku filan oo goolihiisiina wax buu u dilay oo godadkiisii wuxuu ka buuxsaday ugaadh oo buhulihiisiina wuxuu ka buuxsaday raq rabbigii ciidamadu wuxuu leeyahay bal eega anigu col baan idinla ahay oo gaadhi fardoodyadana qiiq baan ku gubi doonaa oo libaaxyada khayrabyada ahna seef baa baabbi'in ba doonta oo waxa aad ugaadhsatana dhulkaan ka dhammayn doonaa oo codkii wargeysyadiinana mar dambe lama maqli doono xaa iska hoogtay magaalada dhiigga waayo dhammaanteed waxaa ka buuxa been iyo dhac oo boobkuna iyada kama dhammaado oo waxaa ka buuxa dhawaaqa karbaashka qablamaya iyo fardoqob qaadaya iyo gaari fardoodyo boodboodaya iyo fardooley hor u socda iyo seef dhalaalaysa iyo waran birbirqaya iyo dad badan oo la laayay iyo bakhti fara badan oo iskor tuulsan oo meydadkuna inaba dhammaad ma leh oo waa lagu turunturoodaa meydadkooda maxaa yeelay waa dhilanimadii faraha badnayd oo ay fashay dhilladii aad loo jeclaa oo ah sayiiddadii sixirrada oo quruumo ku iibisa dhilanimadeeda oo reeruna ku iibisa sixirradeeda rabbigii ciidamadu wuxuu leeyahay bal eeg col baan kula ahay oo googgaradahaagana waan kaa faydi doonaa oo wejigaan kuu saari doonaa oo waxaan quruumaha tusi doonaa cawradaada boqortooyooyinkana ceebtaada oo wasak baan korkaaga ku tuuri doonaa oo ceeb baan ku saari doonaa oo waxaan kaa dhigi doonaa wax lagu dhagago oo waxay noqon doontaa in kuwa ku fiiriyaa oo dhammu ay kaa cararaan oo ay e yidhaahdaan nenewa waa la baabbi'iyey balyaa iyada u baroran doona xaggee baanse kuwa u tacsiyeeya uga doonaa bal adigu miyaad ka wanaagsan tahay noo'amon taasoo webiyada dhexdooda ku jirtay oo ay biyuhu ku hareeraysnaayeen oo dhufayskeedu uu badda ahaa derbigeeduna u badda ahaa itoobiya iyo masar waxay ahaayeen xooggeeda aan dhammaadka lahayn oo reer fuud iyo reer lubiimna waxay ahaayeen kuwii u hiilin jiray habase yeeshee iyadii waa la kaxaystay oo maxaabbiis ahaan baa loo watay oo dhallaankeediina dhulkaa lagaga tuuray jidadka rukumadooda oo dhan oo nimankeedii sharafta lahaa saami baa loo ritay oo raggeedii waaweynaa oo dhanna silsilado baa lagu xidhay oo weliba adigu waad sakhraami doontaa oo waad qarsoonaan doontaa adiguna cadowga aawadiis dhufays baad doondooni doontaa qalcadahaaga oo dhammu waxay noqon doonaan sida geedo berda ah oo midho hore u bislaaday ku yaalliin oo haddii la ruxruxo ruch waxay ku soo daataan kan wax cuna afkiisa bal eeg dadkaaga ku dhex jooga waa dumar oo irdaha dalkaaguna waa u bannaan yihiin cadaawayaashaada oo khataaradaadiina dab baa baabbi'iyey biyo u soo dhaanso hadreeraynta aawadeed oo qalcadahaagana adkee dhoobada dhex gal oo dhiiqada ku joogjoogso oo xoog u yeal meesha lebanka lagu dubo halkaasaa dab kugu laysan doonaa oo seef baa ku baabbi'in doonta oo waxay kugu dhammayn doontaa sida koronkoro bal isu badi sidii koronkoro oo kale oo sidii ayax oo kale isu badi baayac mushtariyaashaadii waxaad ka sii badisay xiddigaha samada koronkoraduse intay wax cunto bay iska duushaa kuwaaga taajka lahu waa sidii ayax oo kale oo karaanayaashaaduna waa sidii kobajaan raxan ah kaasoo maalintii qabow xeydaanta dhex dega laakiinse kolkii qorraxdu soo baxdo way iska cararaan oo meeshay joogaan lama yaqaan boqorkii aashuurow arrijirradaadii lulla baa haysa geesiyaashaadii wayna sanayaan dadkaagii wuxuu ku kala firirsan yahay buuraha dushooda oo wax iyaga soo ururiyana lama arko nabarkaagu bogsan maayo dhaawacaaguna aad buu u xun yahay oo kuwa warkaaga maqla oo dhammuba way kugu sacab tumaan waayo bal waa kuma kan aanay xumaantaadu had iyo goorba gaadhin